Hiya. Waxaan rabay inaan yara taabto dadka ama ragga ama haweenkaba ay ilmaha ugu dhashaan wadanka banaankiisa ayagoo wadanka dhalasho ka haysta wadanka Mareykanka. Shuruudda ugu dhibka badan oo dadka Soomaalida inta badan ay ka daba wareegaan ayaa waxay tahay inuu qofku caddeeyo inuu wadanka joogay 5 sano ka hor intuusan ilmaha dhalan oo kale. Kaba soo qaad cunug ayaa wuxuu ku dhashay sanadkii 2017 waxaana rabtaa inaa caddeysid inuu cunugan u qalmo in dhalasho la siiyo fiisa uusan u qalmin. Marka cunugaas 17 sanadkii 2017 ka dhashay waa inaad caddeysaa sanadkii 2012 inaad joogtay iyo wixii ka dambeeyay wadanka 5 sano waa inaad joogtay ilmaha intuusan dhalan ka hor. Waxyaabaha ugu badan oo lagu caddeeyo inaad wadanka joogtay waxaa ugu muhiimsan canshuurta kale. Soomaalida inteeda badan canshuurta ay heli karaan. canshuurtana su'aasha mar walba igu soo laabata ayay waxay tahay IRS ma laga helaa. IRS waxa kaliya laga helaa 2-3 sano ugu badnaan haddii qof fiican uu kugu soo aado IRS maybe 4 inaad ka heshid, laakiin 5 sano oo canshuurta rekorkeeda lagama helo IRS. dadkii ku buuxiyay oo kaleeto ayaa laga helaa, ama adi hadda rekorkaaga meel dhigatay oo kale laga helaa. waxaa kaloo lagu caddeyn karaa haddaad iskuul dhigan jirtay, iskuulka shahaadadii aad qaadatay ma aha yaa, waa iskuulka fasalada dhigan jirtay darajooyinkeedii waxaa la dhahaa transcript. waxaad kaloo ku caddeyn kartaa haddii qof maxkamadda ay wax dhex mareen haddaa tahay oo kaleeto tigid lagu maxkamadda hadday wax kaa galeen oo kale rekorkaaga waad ku caddeyn kartaa. isbitaalka waa la isticmaalaa laakiin macaga badna oo ay kugu soo celin karaan. one thing intaan aniga ka shaqeynayo muddo 10 sano ku dhow mar walba aysan soo celin karin oo aysan su'aalna aysan ka keenin inta badan ayaa wuxuu yahay canshuurta. ragga canshuurta ay u baahan yihiin si ay u caddeeyaan inay wadanka joogeen 5 sano ka hor intuusan cunuga u dhalan, si ay cunugooda u siiyaan dhalasho oo u noqdo cunug haysta dhalasho Mareykana. intaas ayaan rabay inaan idin la socodsiiyo. wixii su'aal ah ii soo dira إن شاء الله خير فربنا إذن رجعنا. السلام عليكم.